السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. سيدا ملحوين حسن أو الشيقي حارم رأينا الأمد الصوماليات وقد تعزينا قارهان والدين تي هلذي كقريدين دادكي مانتا قرحي كل انتي هي كوة كو داوع ميهان تدا كبر برتي كوة انت وحان لنا الله ونحرستو كوة داوع عن الله عافية أنت تدا بربرتنا وحان لنا متقعنا بدل خير الله سيئ runtii madaxweynuhu sida oo tilmaamay waxaan soo aragnay waxaan u badan dad meedadkooda kala garawayay dad dhaawaca iyo dadkii suuqa u aaday ka dhinteen iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin waa garan kartiin duruufta dalka uu ku jiro qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca labaduba waa culays guriga ay ka baxeen culays uu ku yahay qaran maanta u taagan oo caawinayna annagoo nooma sooma arkin sida mataqaanaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd madaxdu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u gurmadaan la garab istaago dalkan mushkil aan la noolnahay mushkilada aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Al-Qaeda waa dhagar qabayaal ka been sheegay diinta Islaamka usoo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macna la'aan ah marka runtii filkaas aadka u foolxun waan baareynaynaa waxaan leenahay diinta islaamka ma qabto arintaas dadnimaduna ma qabto maxaan ku yiraahdo soomaalinimaduna ma qabto qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku galaayo qof miskiina oo risqudoona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa wuxuu ka been sheegay diinta Ilaahay wuxuu ku been u abuurtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano dhalinyaradaas wixii la marin habaabiyana waxaan u sheegaynaa arrintaanu diinta Islaamka waa ka fogtahay dhiig muslim janno laguma galo cadaab baa lagu galaa war jannada haddaad rabtiin beera fasha masaajidda aada quraanka barta ummadda kaalmeeya laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay caruurteedii oo jaamacada dhamaysay ama u socotaa ka ooyinsiisiin ama aabba oo ka ooyinsiisiin Ilaahay uguma dhawaanaysiin marka afkaartaanu afkaar diineed ma aha waa afkaar lagu xumeynayo diinta Islaamka afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay ka timid dibadda inay ka dambeeyaan dad ummada cadow ah intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa inaan u gudbo shabaab iyo Al-Qaeda maanta dalkaan ugu horeeyso madaxweyne xasan waa soo joogay anigu waa soo joogay waxaan aaminsanahay shacab inay ka xoog badnaayeen awoodda soomaalida u diyaarsan ama dowladda soomaalida u diyaarsan inay intan ka yareed kaalmada laga helayo ajnabiga inay intan ka yareed haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsanahay magaalada dhan wada xiran tahay waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay marka la fiiriyo qaraxii zooba ka dhacay iyo qaraxaan marka la isku daro tirada ku dhimatay aadi u badanta waxa keenayana waxa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suura gelinaysa cadawga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo marka dawladdu waxay kaalmeynaysaa argagixisadu inay fuliso hawlaheeda argagixisnimo sida ay jeceshahay mise waxaa loo doortaa dawladdu inay ka hortagto arintaas waxaan u maleynaa jawaabta wada ognahay marka waxaan rabnaa dawladda inaan ugu baaqno waa ka gaabisa mas'uuliyadeedii yani istaraatiijiya amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhagax xor la dhigo arrin khalad waa waxaan leenahay marka arrintaas degdeg ha loo bedelo saraakiisha amniga iyo dadka mas'uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa dawladnimo waa xisaabtan suurtagal ma aha maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinin oo qof su'aal loo weydiinayo aysan jirin arrintaas sax ma aha runtii waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan war dhagaxaanta ha laga qaado ummadan oo xal loo keeno in dhagaxyada la sii badiyo arrin laga naxa waaye waxaa kaloon rabaa nuqto muhiima inaan u gudbo 3 sano la soo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida wax laga aamusi kara ma aha waqtiyaa la soo geliyey dadka mataqaanaa ciidanka ku jira duruuf adag ay ku soo dagaalameen duruuf adag ay ku soo dulqaateen naftooday ogolaadeen in maanta loogu abaalmariyo waxa tiin ciidan qabiil laydinma baahna kuwo kale la sameynaa
وليبا أيضا والبا أيضا للديار سان كلا وريقة شغضة ما أنت وحانو إدعان أنت وحاد لغو حماضة واي وحاد لغو حماضة واي سد أحد السنة عيدة مدى أصوتها وبرتين آوين محي غبتين عيدة مدى اللي نكو وريجي حقاك أكتين مالين والبا دقاء الله فاشل أين أنت أودرتين وإيقا مدى حيسوق قليسين أيقا الله صول الله وهبك لغا قاتو وهبك أصدان أمد لغو الله يعكينتين وحي صابت دولده إن دتك سوامالياد الدقن مقالة ده مقدوش لعنشورة عنشورة ده نلقدله خارح ما أنت كرد عي إكس كنترول وعنشورة مقالة ده مقدوش لقى قاب يا لقدله دتك يا لقدله دتك عن سؤال رقمي كل جوا ده وحقها إن دت أصافي إن أما مسوي هلا نرش هذي أما وحصو برتان دولة ده وح لجرب وحواي دتك عس إني بروتكت جريسو إني إلى لسه يا لجرب ما دي عنا رنتاس ولنا دولة مركز لها اللي وحيلة يعني مكانان وح معنا له الوقن عكر ورمقالة نوالة وده جوغي 15 مية حبده كسود عيس هذا نوالة سعد قرح وار لعاي لبوا لعاي لكن سدان ما هين مقالة ضوئي صفر خضب ككلو كسي مهم سام حوال دل كان تقال سكوي كصباح وحوب بهاي دبوا هشيسين وحوب بهاي كلسون لسه ومدي مجا يا مدحن السوق لي دولته اذا دتك لا دررت قف البلد دغالنت وهي كينه دولتنا اني بربرت وهي كينه شباب ان فرصه لسي وهي كينه دغال قبياش ان خوغيستان دتك وهي حكم تغان الشباب ما بينتي ام سهرنتي مدحده كشقيس مغالده مقدو شقاركيد الشباب اسوخله باود اغنى دولتكم ان نقرن سيدان ومد الصوماليه هو استاكتو سيده دولته غيل لها دولتنا أنا وحن آمسنا وإن لو ويدي أسؤال شخص هدي أي سنجر عد ويدينيس شعبك ويديني وحن يستاجي إن شعبك إن أبابلنا بنام بحان دولتنا سؤالها ويديان هديك لو دولت دواني كجوابته واحد عي وما سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.